ku xidno badda cas 24 tv gudoomiyaha gudiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka maroodi jeex sheekh ismaaciil iid cabdiraxmaan oo maanta qayb ka mid ah warfidiyanada kula hadlayay xarunta guud ee gudiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ku leedahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay tartanka orodka maratoonka ee dhawaan loo qabtay dhalinyarada reer somaliland taasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee somaliland tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen hablo reer somaliland ayaa waxa uu arrintaasi tartanka hablaha loo qabtay ku tilmaamay mid xaraana oo aan shareecada islaamka ogolayn in hablaha guryaha laga soo saaro isagoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale cidda ay qusayso ugu baaqay inay arrintaasi joojiyaan oo ay ka waantoobaan isla markaana aanay dib u dhicin sheekhu arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi waxaan baraarujinayaa ummadda haddii ay wax ka khaldamaan in lagu baraarujiyo waa shay muhiim ah waa waajib ummad waxaynu nahay diin iyo dhaqan leh akhlaaqada wanaagsanna ku dadaasha waxay nagu cusub ee diinta aan waafaqsanayn akhlaaqada wanaagsan aan waafaqsanayn inaynu waxa weeyaan ka taxadirna waa muhiim inaynu isku baraarujinna waa muhiim wixii qalad naga dhacan inu ka noqono inu ka toobad keennana waa laynaga rabaa arrinta maalin dhaweed ka dhacday magaaladeenna ee hablaha orodka lagu tartansiinayay arrin fiican ma ina arrin khaldan bay ahayd ilaahay inuga toobad keenno habluhu guriga way ku asturan yihiin xijaabku ilaahay amray asturnaantaa la amray toosnaantaa la rabaa in la barantasiiyo hablahoo laamida la eriyo arrin khalad naga dhacday bay ilaahay inuu toobad keenno si kastaba ha ahaatee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee somaliland ayaa tartamadii ugu dambeeyey ee dhanka maratoonka ay ku qabato somaliland waxaa ku jiray hablo reer somaliland oo tartankaasi ka qayb qaadanayay waa cilmi maxamed cumar cilmi oranj wararka telefishinka badaas hargeysa